guddida ka hortagaya la tacaalitaanka xanuunka safmarka ee COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxay gaadheen balaas kala wareegeen guddi hoosaadka ganacsatada gobolka Togdheer ee ka hortaga xanuunkan oo iska soo ururiyay gaarigan ee ambalaas ee loogu talagalay ka hortagaya la tacaalitaanka xanuunkan ugu horreyntii madashii gaarigan lagu wareejinayay ayaa waxa faahfaahin ka bixiyay xubna kamid ah guddidani siyaabihii kala duwana ay gaarigan ugu soo guuleysteen iyo sidoo kale dadaalada waqti xaadirkan ay wadaan intaba waxaan maanta halkan u nimi anigoo ku hadlaya magaca guddiga hoosaadka ay magacaabeen barasaabka iyo maayarka oo ka shaqeynaya aafadan adduunka saameysay ee coronavirus inaanu ku wareejino gaari ambalaas ah oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo baahiyaha gobolka iyo soo qaaditaanka beeshanka si uu u gaadhsiiyo hospitaalka iyo meelaha karantiilka in yar haddaan ka sheego guddiga wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood oo isugu jira culamo ganacsato dhakhaatiir iyo bulshada rayidka 16 xubnood 3 xubnood waa marwooyin hablo sharaf leh oo hablaha gobolka ka shaqeynayay inta kalena waa rag waxaanu hawsha ka bilownay markaana hawsha bilownay ugu horreysay inaan u yeedhno isuduwaha iyo agaasimaha gobolka oo isuduwaha iyo agaasimaha labadaba aanu wareysano baahiyaha ugu muhiimsan markay noo sheegeen baahiyaha ayaanu waxaanu iibinay oo jeefkayaga iyo lacag aanu naga iska ururinay ku iibinay gaariga ambalaaska ah oo xagga yaalla oo diyaar ah isagoo dhammaystiran oksijiinkiisii iyo qalabkiisiiba maxamed siciid wuxuu inoo ballan qaaday markaan u sheegnay baahiyihii gobolka inuu gaari ambalaas ah oo cusub oo baraniyu ah oo wakaaladda ka soo baxayo uu noo dalbay markiiba oo waynu sugaynay intuu imanayo oo qura waxaa kaloo una soo siiyey lacag $30,000 oo nagu talagalnay baahiyaha asaasiga ah kambaniyo waaweyn oo gobolka ka shaqeeya iyaguna waa la hadalnay way ku maqan yihiin ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay inaga dulqaado aafooyinkan iyo dhibaatadan jira ilaahay waxaan ka baryay dadkan muslimiinta inuu ka badbaadiyo gaariga markii aanu aragnay Togdheer inaanay ambalaas lahayn oo kii lagu soo qaadayo oo mushi ama qofkii faalugu ku dhufto in haddana la yidhaahdaha lagu soo qaado kii qabay xanuunkii maxay ahayd ee fayraska ahaa ee safmarka ahaa damiirkayguna siin waayey inaanu maxay ahayd ku eegno sidaasaanu gaariga jababka gacanta la geliyo lagu soo iibiyey geesta kala duqa degmada burco maxamed yuusuf muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer xamse maxamed cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka hadleen halista xanuunka coronavirus iyagoona bulshada gobolka Togdheer uga digay taxadar la-aanta la xidhiidha xanuunkani mas-uuliyiintan ayaa sidoo kaleeto u mahadnaqay guddi hoosaadka ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer guddi hoosaadka ah oo aanu halkan xafiiskan gobolka ku samaynay waxaan isleeyahay shaqooyinkii aan u loo sameeyey loogu talagalay wax ka mid ah waa ka soo bixi waana ku mahadsan maantaba hawshii ugu horreysay haddii ambalaaskii oo loogu baahi badnaa halkan uu taagan yahay waxoogaa kharasho oo lagu hawlgalaana ay jiraan dowladda dhexena aanu ka sugaynay guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugaynay iyaga waxaan leen u soo jeedinay dadweynaha reer burco warba halkani waa dilaa sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha intaan askar iyo cid ku tuquntuqaysa aanay markaa aanay ku imanin qof waliba naftiisa ilaaliya ee guddida heer gobol ee gobolka Togdheer dhowaan laga dhawaaqay halkan laga sameeyey oo runtii howlgal wanaagsan samaysay howlgalkoodii wanaagsanaa ee ugu horreeyay ee ay bilaabeen oo ay maanta ku wareejinayaan gaari ambulansa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaanu halkan ka gudoomaynaa waxaad ogtihiin ayaamahan in arrintu sidii hore ay iska bedeshay oo waxa weeyaan kiisaska lasoo sheegaya ay sidii hore iska bedeleen sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan dhammaan dib u dirdirgelino wacyigelintii wax isu sheegmadii taladii wa khaalid bakayle wararka fogaanaraga xorta star tv burco